bishani waa bil aad u barakaysan weeyaan, waa bil qabuuliyad baa ula socota ummadda nebi maxamed. habeen kastoo bisha ramadaan ka mid a waxuu nebigu noo sheegay in ilaahay uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. ina lilaahi cutaqaa'a min annaari fi kulli layla wadalika fi kulli layla buu nebigu yihi, habeen kasti waxa ilaahay u ahaatay addoommo uu naarta ka xoreynaayo. waa bishii naxariista. dad badan baad arkaysaa 11 kaa bilood masaajidda aanan soo gelin oo bisha ilaahay masjidka soo geliyo, ma dhacdo? way dhacda. dad badan bisha ramadaan bay kala wareegayaan, kala wareeg noloshiisoo dhan baa ilaahay kala wareejin. waxaa laga yaabaa awal inuu macaasi iyo kaflad ku jiray, laakiin bisha ramadaan qaabilkay soo qaabishay ee isaguna uu soo qaabilay ayaa ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqday addoonkiisii. markaabaa ilaahay u furayaa albaabadii raxmadda, ilaahay u furayaa albaabadii acmaasha loo furayaa. salaaddii buu xafidayaa, soonkii buu xafidayaa, qur-aankii buu xafidayaa, akhlaaqdiisii dhan baa ilaahay bisha ramadaan ku bedelayaa. waa bil aad u barakaysan. barakadeeda waxaa kugu filan sharaf waa bisha qur-aanka kariimka ilaahay soo dejiyey weeyaan. shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan ina anzalnaahu fii laylatin mubaaraka ina kunnaa mundiriin. waa bil habeen ka mid a bisha ramadaan ayaa ilaahay qur-aanka kariimka laga soo naqliyey. min lawxil maxfuud bay ka soo qaadeen malaa'igtu ilaa beyt alcizi oo samada adduunyada ku yaalla. min beyt alcizina qur-aanku uu ka soo degay ilaa samaa'i dunyaa 23 sano qur-aanku ku soo degay. suuraddii ugu horraysana waxay ahayd iqra'. aayadda ugu dambaysana culammadu waxay ku sheegaan wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah thumma tuwaffaa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. aayaddii ugu horraysana waxaa laga bilaabay waa litacriif, ilaahay baa nebigiisa isku baraaya oo leh iqra' bismi rabbika aladii khalaq. aayadda ugu dambaysana waxay noqotay wattaquu yowman fiihi turjacuuna ila allah. ka baqa baa la leeyahay maalin ilaahay ka cabsada oo macaasida iyo munkarka iyo xumaanta ka joogsada, maalin baa imani doonta ilaahay aad xaggiisa u noqoni doontaan oo naf walba waxay adduunyada ku soo qabatay ilaahay hortiisa laga abaalmarin doone iyadoo aanan la dulmin oo lagu xadgudbin. bisha ramadaan waa xal la doonayaa dadka muslimiintu inay ka bartaan iimaan iyo taqwad iyo tarbiyad. caafimaadka ku ziyaada, iimaanka ku ziyaada, cibaadada ku ziyaada, qur-aanka akhriskiisa ku ziyaada. waxaad arkaysaa bisha ramadaan sida qur-aanka loo akhrinaya bilaha kale looma akhrin karo. waa bishii qur-aanka. sidaa daraaddeed war walaal muslimow, maalinteedana hurdaha ku gaabsan, habeenkaygana soo jeed inuu kugu dhaafin. dad badan baad arkaysaa muslimiina maalinkana way hurdayaan, habeenkaygana way soo jeedayaan. waa fursad ilaahayna siiyey. xataa waxaa ku taalla kutubul taariikh culammadii hore ee islaamku bisha ramadaan qaarkood cilmiga ummadda ay barayaan intay yar joojiyaan bay odhan jireen bishani waa bishii qur-aanka, qur-aankaan akhrinaynaaye bacda ramadaan haynoo haato. raggii 11 bilood ummadda cilmiga barayey ee qur-aanka tafsiirkiisa barayey ee xadiidka nebiga tafsiirkiisa sharaxiisa barayey ee fiqiga ummadda barayey ayaa odhan jiray bishani waa bishii cibaadada weeyaan, waa bishii ilaahay loo dhowaanayey, waa bishii qur-aanka la akhrisanayey. nin sheekho maalin algaa ka hadlayay wuxuu yidhi imaam shaafici raximahullah waxaa laga sheegay buu yidhi inuu labi iyo labi 63 jeer ayuu qur-aanka bisha ramadaan khatimi jiray baa la yidhi. labi iyo lixdan jeer habeenkiina mar buu khatimayay, maalinkiina mar buu qur-aanka khatimayay. adu maxaan anu maxaan akhriyaa aduse maxaad akhridaa waqtigeena halkuu ku baxay maanta. waa fursad kal dambe inaad heli doonta lama garan karo, way ku soo martay, laakiin hurdad inay kugu dhaafin maalinteedu, habeenkayguna soo jeed inuu kugu dhaafin iyo sheekay malaayacni. maalinkana masaajidda camir oo qur-aanka akhri oo dikriga badi oo cilmiga culimmada ka baro oo xalaqaadka fadhiiso oo ummadda baraarujiyo siyaaro dadka xagga ilaahay ugu yeer, habeenkaygana qiyaamkeega iyo taraawiixdeeda iyo qur-aankeega u kac. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا با إلهي يري وإن الله لمع المحسنين. والذين جاهدوا فينا كو حقيقة أسود دالة با إلهي ليهي دريغي دي لنو سومر يبان أفرنا با إلهي يري
islaamnimada ilaahay baa kugu deeqay adiga, laakiin muslim quman inaad noqoto adiga dadaalkaaga ku xidhan tahay. islaamnimadu waa hadiyad ilaahay ku siiyey, ilaahay baa diinta islaamka kaa dhaliyey, laba waalid oo muslimiina dhexdoodana kaa soo saaray, laakiin muslim quman oo toosan inaad noqotaa dadaalkaaga ku xidhan tahay. lidalika mujaahada ilaahay naga dalbay mujaahado, jaahaduu fiina, ku xaggayga u soo jihaada baa ilaahay. kitaabu lfawaa'id ibnu qayim raximahullah wuxuu ku sheegay, ninba ninka uu ka jihaad badan yahay ayuu ilaah ayuu ka hidaaya badan yahay. fardu caynna waxaa jihaadka ugu fardu caysan waxa weeyaan waa naftoo lala jihaado, shaydaankoo lala jihaado, adduunyadoo lala jihaado, hawada naftaadoo lala jihaado. afartaasi in lala jihaada waa fardu cayn calaa kulli muslim. afartaa jihaad ninka soo dhaafay ayaa ilaahay macrifadiisa dhadhaminaya, ayaa cibaadadu u dhadhamaysaa, ayaa qur-aan ayuu qur-aanku u dhadhamayaa, ayaa masaajidda fadhigooguna u fududaan doontaa. ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid a alhaadi, hidaayadda ilaahay baa haya. laakiin asbaabulhidaaya waa maxay? masaajida camr, innamaa yacmuru masaajid allah man aamana billah walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. asbaab alhidaaya waxaa ka mid a inaad masaajidda camirtaa oo salaadda oogtaa oo zakada bixisaa ood ilaahay ma in cid kale aanaad ka biqin sifaadka qofka laga hela baa ilaahay yidhi facasaa an yakuunuu min almuhtadiin. wuxuu mudan yahay qofkaasi inuu ka mid noqdo baa ilaahay yidhi kuwa hanuunsan ee la hanuuniyey. asbaab alhidaaya waa masaajidka camir. xaggaad u bixi tacliiqiinu wuxuu ahaa qabla alkhudba, laakiin culimmada anigaa ku yidhi waa jumca, waa ramadaan, xaggee la tegi? wixii khayr ilaahayna soo dhex marayeen ummadda ha loo sheego, ummadduna dhagaheega hau furto, ilaahay qowlkiisa ha maqasho. man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrun min mala'ihi. addoonka keligii xasuusta baa ilaahay yidhi, aniguna keligay baan xasuusanayaa. addoonka jamac igu dhex xasuustay, igu dhex weyneeyana jamacaw igu dhex xasuustay, jamac ka khayr badan baan ku dhex xasuusan baa ilaahay yidhi. alaan hadda ilaahay baa ina hadal haya innaka fadkuruunii adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun baa ilaahay yidhi. xasuusta anna waa ni xasuusanayaa. insaan daciifa oo miskiin oo faqiira markuu ilaahay xasuusto, ilaahay jalla wacalaa wuxuu kugu xasuusanayaa maca sifaatihi jalla wacalaa kamaa yaliiqu bijalaalihi buu kugu xasuusanayaa. ilaahay han ammaanno, ilaahay han xasuusanno, ha ku shukrino, ha isku baraarujinno, ha barino baahideenna isaga hanu sheeganno. isaga ay nagula maaragtaanay. watuubuu ila allaahi jamiican, dhammaantiin isoo wada noqda buu ilaahay leeyahay. man taaba qabla an tadluca ashamsu min maqribiha taaba allaahu calayhi. cadceeddu intaynan ka soo noqon galbeed ka ii soo noqda baa ilaahay yidhi, isagana waan u noqonayaa baa ilaahay yidhi, waan u soo noqonayaa. tadri bari ma ogtaha inay cadceedu xagaa ka soo bixiyaa in kale. natuubu ila allaahi caza wajal. bishii barakaysneyd baan ku jirnaa, waa bishii tawbadda, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii risqa muuminka la ziyaadinayay, waa bishii cafiska dadka muslimiinta. waxaa laga rabaa bisha inay iyagu dhexdoodu iscafiyaan, ilaahayna cafis ay weydiistaan, ilaahayna ay u noqdaan, ilaahayna ay naxariis ka dalbaan. haddaad walaalkaa aad cafido, adigana ilaahay baa ku cafin. ree bani israa'iila oo ilaahay uu dhaqaale siiyaa jiray oo qani ahaa, laakiin wuxuu ahaa musrif, musrif u israafay ninkaasi, naftiisa uma fiicnayn, uu macaasi badnaa. waa loo nicmeeyey, awlaad baa ilaahay siiyey, arsaaqad baa ilaahay siiyey, caafimaad baa ilaahay siiyey. maca daalika haddana wuxuu ahaa nin caasiya buu ahaa, laakiin sifo cajiib buu lahaa. sifadiisu maxay ahayd? dadka ayuu lacagta amaahin jiray. markaa kii soo celiya xilliga lagu ballamayna uu ka qaadanayay, ka ballanta ii biri yidhahdina ballantu u kordhinayay, ka keeni kari waayena iska cafinayay. maalintuu dhimanayay buu nicmadiisii u yeedhi, uu yidhi aniga ilaahay aabba waa ii nicmeeyey, laakiin nicmadda ilaahay waan ku kufriyey.
waxaan ilaahay loo hortegayo iga horeeyo khayr aanu ma garanayo yaa ma garanayo wax khayr oo iga horeeye aba dadka sidaan ula tacaamulayo ula tacaamula buu yidhi daymiya ka deynka soo celiya xilliga lagu ballamayna ka qaata ka deynka soo celin kari waayana ka cafiya ka ballanta noo biiri yidhaahdana mawcidka u biiriya maalinka u dhintay ayaa ninkii ilaahay la hor joojiyey ilaahay baa yidhi soo saara ii keena addoonkaas markaasaa ilaahay yidhi addoonkaan u nicmeeya ma tihid haa waanahay addoonkii baan ahay maxaad la timid maanta agteeda aad soo dhigatay waxba mujrim baan ahay daalim baan ahay faasiq baan ahay musrif baan ahay mutrif baan ahay waan israaf markaasaa ilaahay jalla wacalaa ku yidhi miyaanad ahayn addoonkaygii addoommahayga dayminayay ee sidaa ula tacaamulaya maad ahayn waan ahaa addoonkaygii miyaanad ahayn maalintuu soo dhimanayay wiilashiisa kala dardaarmee yidhi ka daynka soo celiyana ka daynka soo celiyana ka qaata ka mawcidka noo biri yidhaahdeena mawcidka u biiriya ka soo celin kari waayena iska cafiya addoonkii innimadiisa sidaa kula soo dardaarmay in addoommahayga ula tacaamulaan adigu ma tihid haa waan ahay ana waan ku cafiya jannada galba ilaahay yidhi والعافين عن الناس والله يحب المحسنين مالين كستو اسنين ابو نبي قريه مالين كستو خميسة ايا اعماش اضامدو اي سميين واناكسن الهي الله هرقيا يا اضام كستي و الهي عبادة يسان عدكلا لو ذا جن دن بيك كدع الهي و اصور دافا الا لبا اضام بو رسول بي لبا اضام لبا اضام دن بيكوغا لما دافا عمل كوغان الهي يرتي سلوغو مفرو ilaahay wuxuu yidhahdaa labada camalkooga u celiya dembigoogana ma dhaafayno ilaahay dhexdooda ka heshiinayaan ee dhexdooda islaax ka ridayaan mooyaane kaanat baynahuma shaxnaa buu nebigu yidhi laba addoonoo dhexdooda cadaawtinimo iyo buqdi iyo isnacayb dhexdooda uu ka jiray camalkooga ilaahay jalla wacala loo geyn maayo dembigoogana dhaafi maayo celiya buu ilaahay dhaa kuwa camalkooga ha ii keenine ilaahayse saamaxayaan iyaka dhexdooda walaalayaal bishan waa bishii cafiska waa inaan inagu iscafinaa waa inaan isku naxariisannaa waa inaan noqonnaa sida ilaahay sidii nebigeennu yidhi almuminu lilmumini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda muminku muminka kale wuxuu ku yahay dhis muminiintu sida dhagaxda dhisku ay dhagaxba dhagax ugu haysto ayay muslimiintu isku haystaan waa isxoojinayaan waa isku kaalmaynayaan waa isku naxariisanayaan waa isku damqanayaan waa is asturayaan addoon addoon walaalkii adduunka dusheeda ceeb uu ku arkay uma qariyo ilaa hadduu asturo buu nebigu yidhi isagana maalinka qiyaamaha ceebigiisa ilaahay asturaya walaalkaa ceebtiisaad maanta qarisay maalinka qiyaamaha banka qiyaamaha khalqiga lagu fadeexadayn doono ayaa ilaahay ceebtaada ku asturi doonaa addoon muumina ayaa ilaahay u yeedhi doonaa uu soo dhoweyn doonaa ilaahay raxmaddiisa iyo sadrigiisa ilaahay huwin doonaa markaasuu ilaahay odhan doonaa addoonkii hebel hebel ahaayo dembiga badnaa ma tihid markaasuu leeyahay haa ma garan dembigii maalintii halka iyo halka iyo halka aad ku samaysay ma garan markaasuu leeyahay haa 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 markaasuu rabbul cizza odhanayaa adduunka dusheedina waa ku asturo cidna kuumaa sheegin maantana dembigaaga waan dhaafee kitaabkaaga gacanta midi ka qaado socaa la odhan doonaa hasxidhiidhinno waa bishii dadka muslimiinta la doonayay inay sidii hore si ka duwan ay iskaga warhayaan isku damqadaan is-afursiiyaan afurka iskugu yeedhaan haa ninka walaalkii timir ku afursiiya buu nebigu yidhi ajarkii siyaam ku qaadanayaa haddaad timir haynin ka basho biyaa waad heli kartaa biyo ku afursii walaalkaa kalimatu tayibatu sadaqa kelmadda wanaagsan waa sadaqad salaanta faafi afsu salaam waatcimu aطacaam wasilu اlarxaam wasalluu billayli wannaasu niyaam tadkulu اljannata bisalaam waxa uu nebigu yidhi war salaanta dhexdiina faafiya dadkana cuntaysiiya riximkana xidhiidhiya habeenkii dadku markay hurdaana kaca oo tukada jannada rabbigiin buu nebigu yidhi nabadgelyaad ku galaysaane yaa bishaa walaal kulligan inaan iscafina soo diyaar umanihin insha allah yaa ma iscafinay yaa ma iscafinay maysa saamaxnaa dadka walaalaheen haddaad walaalkaaga muslimkaa waxtar u yeelanayn sharkaaga ummadda ka hayso takufu sharaka can innaasi sadaqatu minka buu nebigu yidhi sharka ilaahay kugu abuuray oo ummadda aad meel kala fadhiisataa sadaqad bay kuu tahay buu rasuulku yidhi haddaad waxtarayn waxtar haddaad ummadda u yeelan weydo waa inaad sharkaaga ummadda ka haysataa
بشاس وبشي دعاء الله أقبل يي هنسكو دعائنه وما ده هنو دعائنه مسلمين تعالم كإسلامي خاصة هنو دعائنه قال لنا إلهي أنت هداية وقلت لك لي إلهي قال بابده هداية أفره هنو قد دعائنه وحي شر وضنا شركوك إلهي قدوه قينو كعلي هنكو حبرنا يكنا لا وحي خير وضنا بان لنا هاي خير كيساس وكلمة وحي شر نقول صوم قنا أي مسلمين تدحدو ذا إبي حمان دحدو ذا كوضنا إلهي وشركا ونقول صوم قنا قدوه سكعلي إن شاء الله سوكو دعائن مين سداس ده ذلك الدين تزمن كان وزمن وحن كجرنا أذك با كجرنا أذك خير كابدا مثل شر كابدا بليك الجواب ما قال الذين أدتك خير كف أدتك خير كف بدن الله إني كي نيب بدن الله إني زيادة رد جماعة عدد مرك ما قال الذين بورا بصوم مراني نوي مادان وعن الأكبر ما قال الذي وحيد هذا ما قال هذا سيد القرآن كله قد قلنا يي مساجدنا الله عمرها يي ما الله ماذا منو أرك بيد هذا خير كاس على نقول شيء يي الله إني زيادة أمين هذا لكن خير كما الله فرسنا مسوم مدن قرسينا يا تولوا إنه حجر مرك جماعة عدد وعمران إمامك كلية صلاة الصبح وكتب كذا إمامك كلية بس دتك مي وهو هذا مسلمين ما سوكا يا صلاة الصبح خير كاس آن هاي سنو وين أنا مدة كلنا أن كود دقنا وين أنا مدة أوجد بنا وين أنا مدة أون حريصنا سو ديار من ينسلاس الله ينقوا فعودن بيجنا الله هداف دد ولا له هنا أو مسلمينا oo dhalinyar iyo odayaal inta bale ayaa nool iyo la maartana majmuuca la nooga duceeyay waa maalin jumce jumcuhuna waa saacada ijaaba ku jirta waa maalin jumce oo bil rabadaan ah dhamaantood insha Allah ta'ala ilaahay muraadkooda macsiye lahayn gacanta midin uu ka siiyay macaatiraadeen Allah siiya dhaxda wixii naga bukan Allah shaafiyo wixii buka Allah shaafiyo qof kasto muslimo kurbeesana kurbada halka uu ka kurbeesan yahay Allah ka qaado mid kastana muraadkiisu macsiye lahayn gacanta midiga Allah ka siiyo dhalinyarada wiilal iyo gabdhaha Allah ino hadeeyo inakana dambigeena Allah ino dhaafo diintana Allah ino macaaneeyo salaada Allah ino macaaneeyo quraanka Allah ino macaaneeyo diinta barashadeedana Allah ino fudaydiyo waa diinta u dadaale ee ku dhaqmay ee ku amal falay diinta danaaya Allah inaga yeelo amniga iimaankana Allah ino ziyadiyo maalmahan roobkiiba roob la aan ba jirtee roobka Allah ino furo ilaahuna xariistayada إله نحرست هذا نقول تعامله أفعاش هذا إله نقول تعاملين صدق أن هاي هدو إله نقول تعامله يو أدوية إنا جو من حقه ما يلنين لكن إله وحنا نقول تعامله صدق سقو يحي إله وحنا كر جينا نحن ربكنا إله نوفره والرئيس سمد رب خير بدن الله نقصيو نقول كنا الرئيس بركة سنا الله نقص وصاره أمني ما كان الله نزيد يو دل كنا نبت قليدي سال الله نصيحتك يو دتك مسلمين تب من نمد وذا موافقة الله وزياد يو مالك سيد مسلمين توجوعنا كربة صارنا الله كقاضي عريدة الله كفجدو بعك كربة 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 هاي سطورنا الله كقاضي دين تي طاعد الله إنه معنا يو صون كيننا مقبول الله كيالو خاتمة الله إنه وناجيو عذاب القبرنا الله نجا نبت قليو فردوس على الله إنه جيو صلى الله على سيدنا محمد.